منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه طعام فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الحمد لله إلهي بانكم مهدنين أولى ليال بشا بركيسا إنك أو عافماد هينا ونودينا هينا إلهي نسو قرسي بانكم مهدنين waana naxmadaas qalbigeena ku weynaato adoo aan balad aamina joogo wadankaaga aamin u yahay jirkaagina uu caafimaad qabo ilaaha jalla wa ala bisha rabadan ku soo gaarsiyay waa inaad ugu mahadnaqdaa dad badan baa kal hore ina la soomay laakiin maanta adduunyada ma joogaana way ka intiqaaleen dad badan baa kal hore iyako caafimaad qabo rabadaanku u soo galay way soomeen laakiin qaarkood maanta waxaa laga yaabaa inay bukaan ay yihiin ay jiifaan marka waa inaa nicmadaasi ay qalbigeena ku weynaato ilaahay baa le wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar baa ilaahay yidhi haddaad damacdaan nicamta ilaahay inaad tiro ku soo koobtaan ma soo koobi kartaan baa ilaahay yidhi runtiina waa bil aada u khayr badan weeyaan maantana waa maalin jumca jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan haddana markay aad ku soo dhacdo ma aragtaana bil rabadaan ajarkii iyo khayrkii uu sii ziyaadayaa oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid wakiil ahaa maalmihiina ay nagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nabigu yihi waa maalinta jumcada shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay khaslada koowaad buu nebigu yidhi abuna aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa nebi aadan la abuuray maalin jimco ayaa jannadana la geliyey maalin jimco ayaa jannada laga soo saaray maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatul ijaaba saacad ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta marka bishii rabadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan ilaahayna ugu mahadina weeyaan habeenkii ugu horreysay bishani ay bilanaysay waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam iclaan ayaa xagga ilaahay ka imanaya malag baa dhawaaqaayo odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil warkii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrka soo qaabil waa bishii khayrka weeyaan waa bishii naxariista weeyaan waa bishii dembi dhaafka weeyaan waa bishii naarka xoraynta weeyaan malag baa odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil kii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrka soo qaabil oo soo jeeso oo cibaadada ilaahay soo qaabil oo salaada taraawiixda soo qaabil oo qur-aanka akhriskiisa soo qaabil oo kathratul khayr bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helayee soo jeesa buu leeyahay malaggaasi soo qaabil wayaa baaqiya shari aqsir kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow bishani bishii ilaahay la caasinaya dembiga la laaqanaya ma ahayna ka joogsa buu leeyahay ka gaabso waa bisha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii rabadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa wa fi riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka
waa bisha keliya ilaahay jalla wacala qur-aanka uu ku sheegay magaceega shahru ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii qur-aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeenna uu yidhi habeen kasta oo bisha ramadaan ka mida buu nebigu yihi waxa uu ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ku xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaailkayga bisha ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkii weynaa ee qur-aanka ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, tobanka dambena allah ina gaadhsiiyey. Waa bil aada u barakaysan oo xurmaddeeda in la siiyo ayay mudan tahay bishani. asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaailkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. asawmu lii wa ana ajzii bihi, ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iska le anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaadu ay sii dhacayso aad afurka u diyaar garoobayso xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, xanuunada dakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha ramadaani ay daweysaa. Bal dakhtarada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yar tihiin waxay ku odhanayaan bisha ramadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin doktera oo maalin ka hadlaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaada umaba aragnay buu yidhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay. Waa bishii dembi dhaafka, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mid a ninka sooma buu nebigu leeyahay dembigiisii hore dhan waa loo dhaafayaa. Man saama ramadaan, bishaa ramadaan ninka sooma, iimaanan isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkan inuu yahay amar alla xaggiisa ka yimiday, ixtisaabna waa maxay ajarka iyo thawaabkana ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbaayo, ilaahay ka rajaynaya inuu ilaahay ka abaalmariyo. Dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Ninka bisha ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna ilaahay ka dalbayo, ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afura buu nebigu yidhi timir, haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afura buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku waa cajiib, labadaana dawaa ku jirta ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horreysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fiitamiiga ku jirta ayaa timirta oo dhan ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fiitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fiitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fiitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, waxaliya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtaane nicam ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fiitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa ilaahay intuu soo jamciyey baa ilaahay timirta inoo soo dhex geliyey.
تمرتو وان عمد المسلمين تا إلهي خاصك وغدقي وان الزاتي المسلمين تو ايدين تعالم قرن كو قرسيين أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم ورضي الله عنهم أجمعين مرقى رسالة محمدية دا اي حنبار ايين ادوية دا قرسين ايين زاد كي استعمال ايان وحوها تمر بوها تمر ما نحومات تاريخ ديدونا ما دعضو صالحين تو وحي ورنجرين أقل كالتمر أينن أولين فقربا أقل كايالا مركاب النبي قلنا ليه عليه الصلاة والسلام نكي صوم يو هداد صوم تدب النبي قل ليه كينا أفر يا تمر هكو أفرو هدو تمر ويا نبيها عد هكو أفرو بيها عدنا وطاهر بو النبي قل أم معدد جر كاغا جر مسكي كو هدي أردن بي بنان كو سوصار يعني بشاني وا إلهي أيا دوغو دوانيسا قفك مومنكو إلهي بو أغو دوانيا دم داف بو كهلايا نارتا إلهي كاغا حرينيا درجات كاغا كرلو غو قادايا عافمات كايا كو زيادايا وابش القرآن كو سو دغي ويان نبينا محمد عليه الصلاة والسلام جبريل عليه السلام انتو أي مادو أيا إسغي جبريل بشار ربضان قرآن كاي درس جرين قرآن كايا أخرين جرين قرآن كا marka inakuna waxa la inaga doonaya inaan bisha maalinteedana aan waqtigeena aan buuxino oo cibaadada iyo salaada iyo quraanka iyo dhikriga iyo taacada ilaahay iyo mudarasata ilmi aan ku buuxina la inaga raba habeenkiina salaata layl iyo munaajaad iyo salaata taraawih inaan waqtigeena ku buuxina la inaga doonaya laba meelood ba sheeydaanka galabay culimadu yiraahdeen waqtiga marana sheeydaanka ayaa daga aqalka marana sheeydaanka ayaa daga marka qofka muslimka la dooni maayo waqtigiisa inuu ka dhiga firaaq bal firaaqa waqtigaaga ka ilaaliyo buuxi oo maxaan ku buuxineynaa waxaan ku buuxineynaa bishani maadaama ta bisha quraanka uu soo dagay quraanka akhriskiisa ayaan badineynaa maadaama nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bisha malakul jibriil intuu u yimaada quraanka ay wada darsi ay jireen inakuna bisha rabadaan waxaa la doonayaa quraanka inaan darsino ood ugu yaraan bal maalintii hal juz oo quraan aad akhridaa si bisha rabadaan quraanka mar aad u khatimtaa haddaad saddex juz maalintii aad akhridana waxaad khatimaysaa saddex jeer baad quraanka khatimaysaa haddaad shan juz aad akhrida quraanka ma aragtaana maalin kastana lixdii maalmood baad quraanka ku khatimaysaa oo laga yaabaa bisha rabadaan inaad khatimto ma aragtaana lix jeer toddoba jeer Uthman bin Affan radiyallahu anhu ayaa oran jiray haddii quluubtiinu taahir ay noqon lahayna quraanka akhriskiisa kamaad daasheen buu na jiray quraanka akhriskiisa kamaad daasheen lidaalika waxa salafu saalix culimadu ay sheegaan saxaabada maahayna dadkii ka dambeeya xataa taabiciintii taabicu taabiciin ilaa yowmina haada dad waxaa la helayaa quraanka maalintii mar khatimaaya qaarkoodna laba jeer bay maalintii quraanka khatimaan oo waa la helaa imaam ashaafici raximahullah ayaa laga sheegay inuu bisha rabadaan lixdan jeer qur-aanka uu khatimayay lixdan jeer innaguna maanta maxaan ka sheekaynaynaa muslimiinta maanta weliba bishan rabadaan iyo maalmahan sheekada ay nagu badan waxa weeyaan xanuunka yaree adduunka lagu sheegay maanta dadka oo dhan ka cabaadsiiyey ka qaylisiiyey labadii isku timaadaba xanuunkaa bay ka sheekaynaysaa maanta yaa layd sida xanuunka aan u hadalhayno haddaan ilaahay u hadalhayn lahayn oo qur-aanka u akhrisan lahayn oon istikfaarta u badin lahayn oo ilaahay dikrigiisa u badin lahayn lakaana khayran khayr baan ku sugnaan lahayn man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi baa ilaahay yidhi xadiis alqudsi addoonka aniga keligii xasuusta baa ilaahay leeyahy keligay baan xasuusan addoonka jamacii ku dhex xasuustana jamaca igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa ilaahay yidhi xadiis alqudsi نتذاكر انتاد وحكال هذا الهيسد مخلوق انتاد هذا الهيسد وحاد اناد هذا الهيسا كلقم من او كوفي عن اناد الهي لمنا جوتي صالحين تا وحايا هايا مركي ددك الله الله يانا ويبسنين مركي كيلي قد ميل اي فرستان وحاي دريمي يعني وحيل اي هايستان وايو كيلي قد مركي فرديان وحاي لمنا جونيان وإلهي قرآن كي سي آخر السنة يان قرآن كي وكلام كي إلهي waa mawcidadii ilaahay uu caalamka u jeediyey haddaad doonto adigu inaad ilaahay aad la hadashidna baa la yidhi salaada tukog
oo qofka tukanaya ilaahay buu la munaajoonayaa haddaad doonto ilaahay oo inuu adiga kula hadlana qur-aankiisa kala furo qur-aanka ilaahay akhriso saxaabada radi allaahu canhum iska daa masaajidka dhexdeedee meelaha majaalista ay leeyihiin markay fadhiyaan waxay maaragtaane ay dhegaysanayeen mar walba inay ilaahay isxasuusiyaan oo aakhirada isxasuusiyaan oo saacadda qiyaamada isxasuusiyaan fi sunan waxau nabigeennu sheegay wuxuu sheegay imaam muslim raximahullah rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday markaabuu nebigu ku yidhi maxaad hadal haysan bal ii sheega markaasay yidhaahdeen saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa waa zamankii waa 1400 oo sano ka hor intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa innaka uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada markaabuu nebigu ku yidhi innahaa lan taquuma saacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam 10 calaamadoodi waa calaamaatulkubra ayaa la yidhaahdaa laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo calaamaatu suqra iyaku waa la arkay maanta haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaatu suqra laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inu yidhi calayhi salaatu wassalaam fadakara addukhaan waaddajaal wadaaba wanuzuulu ciisa bni maryam watuluuca ashamsu min maqribiha wakhuruuju yaajuuja wamaajuuj wathalaasata khusuuf khasfun fi lmashriqi wakhasfun fi lmaqribi wakhasfun fi jaziirati alcarab wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam waxa uu rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood markaabuu nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay kama fii nasi alqur'aan fartaqib yowma ta'ti assamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa haada cadaabun aliim waxa uu nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam oo adduunyada buqcad kuma jaallo ilaa dajaal uu marayaa dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa washaru ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi faaddajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wa saacatu adha wa amar dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo aakhira zamaanka maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayay dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramaayo innagana maanta zamankeenna ka warrama corona virus baa maanta caalamka oo dhan wareeriyo la hadal hayaa xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuudillaahi ah oo qofkii ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn ayaa caalamkao dhan labadii isku timaada maanta ay ka sheekaysanaysaa saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo janno iyo naar wax u eg buu wataa waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qof waliyo qofkii isaga rumeeya raacana waxaa jannada u wata ayuu ku tuurayaa dad alliya dadkii isaga inkira yidhaahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa markaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi waa fii riwaayatin 10 ka dambana nebigu waa sheegay waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa makiya madiine ma galaya buu rasuulku yidhi
وفي رواية حديث وعشيك سأفر ملوج دجال مقلعيو جبل الطور بورت نبي موسى عليه السلام لوغو وحيو دي اي الهي نبي موسى وكل مناجو دي مقلع يد دجال مكان مقلعيو مدينة مقلعيو قدسنا مقلعيو رسولك نمزد الأخسنة دجال مقلعيو لكن شريرين دادك الشركة بادن لها منافقين تا اي مكي مدينة دحدي دا كدو من يكنول أيك هذا الجال بنانك وقول بحية برسولك يري على مدى صدحات النبي قل وادابت ذلك كسو بحيسا بورت السفل إلى إن الصفا والمروة صخر الله بكسو بحيسا يدنا الدوية دون بين مريسا قف كسو الدوية كوي الله بي النبي قل وإشاء بدين وحقف والبؤي هين وكقر من دون تاب رسولك يري مؤمن كمؤمن بكش بدين كافر كنا كافر بكش بدين وعاكلوا نبي قشيقين إيمان يا نبي عيسى عليه السلام ينزل عليكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية نبي عيسى عليه السلام أيا دشينا كسو دقدو نبو رسولكو يري حكما نسوغو حاك حاكما شريعة دا إسلام قد يودا كو حكومي دونا وعدالة فلي دونا ظلمي مانت أقل والبا يمجتمع والبا سامي وكرف عدونا صليبك قالدو ايدادان نبي عيسى لغو خرو لغو دلدلين او جبين دونا عداله دا اسلام غو ادوي دونا كو حكومي دونا ابو رسولكو يري وعاكلو نبي غو شيغيا جوج وما جوج يكن الله فوري دونا ابو رسولكو يري والبا امدودو كو ابترسدا يافث بن نوح بي كو ابترسنايا امدي با وافر بقولو كون ميد يكا كميدا مدين تبا لا يري الا او اركو كون ويلو اسغو او دلي او قان غارو دغالكا غلي مويانه أمدان أدوية والله سوف فري دونا حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حذب ينسلون واك قرآن كإلهين نوغو شاقي وعاكلو نبي قو شاقي والشمس بو نبي قو على مدى اللي حادو حاكم إذا عادة أو كسو النغطة ماشي كدعضو لبا مرحلة قفكو انتين سوقارين هدو توبتك نبو نبي قو توبت إلهي جل وعلا واك أقبلا لبا مرحلة دود نفتو مرگي كسو بحضو جركو اوڈن اي حالكا هنگوري گا دونت اسكو قطي ما دو حدو ارادو قفكو مرگاسن الهي اسو نغن ايا توبة دا لغا اقبل مايو نعم حد دي عدادو قلبات كسو نغتن الباب كو توبة دا واحد ميبو رسول كو يوني صدح ميالو دو ادوية دو كتو على نبو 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 دولكا ايا قوي دونا خصف في المشرق دولكا عدادو اي كسو بحضو ودن ندن يا امددن بالاواي دونا علامد تدباد واتاس علامات السديدات بو نبي قد خصفن في المغرب قلبات كأدويتنا ودنا دنيا ومددن بادول كلقو إدونا علامات السقالات بو نبي قد خصفن في جزيرة العرب جزيرة العرب رحدة دنا دل إيا ومددن بادلوا إدونا علامات التوبنات بو نبي قد ولا ليال والنار كصوبحي سعادن مقالات عادن قنت ذي كصوبحي دونتا بانك قيامتا تكسو الرين دونتا بو رسولكو يري توبنك علامات با كسو الرئيب بو نبي قد سعاد قيامتا طبعاً كأعلى مدون ما أنت وحكش كينا ويريهن حنون بيكش كينا يعني حنون قاجي كش كينا يعني أبار بيكش كينا يعني وحاسة ما أنت أدوية تكلوين ما أنت لشان مركا وابل بركيسن يعني هذا الكأدوية اسكوب بدين من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه ما هو حل لك الصوم يا بادي بيا كليه وحل دونا يا إن عرب كاقول لغوك كالصوم دكت هذا لغوك إني كالصونتو فعل كحنينات كالصونتد على شاد حارانت إني كالصونتو وقت كاقونا ميلاح حنحن وكبها يو إنو كالصوم الله بحن يحي مخلوق شاكدي سي هذا القاد كيسا كالصون هذا شاكين قرآن كآخر السوء هذا دادو شاكين ساعد قيامة كورن هذا دادو شاكين دادك إلهي أغا شاكي هذا دادو شاكين دادك آخرة دا أسو جيدي هذا دادك وحو شاكي إلهي حقي سومد أغيان وحا ما أنت أدوية دا لغا شاكيني وأحبك مجران فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون با إلهي لي يا حسوس تانيقا أنا إني حسوسان إيه إما هنقا با إلهي نلي يا هاي قالوا بنا با إلهين ليه
marka bishani waa bil aad u barakeysan dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursada inaan ka faa'iideysano waa bil ducada ilaahay aqbalaayo balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta allaha ka ilaaliya amiin dhahada dadkay dhibta soo gaadhayna allaha ka qaado dadkii ku dhintayna allaha u naxariisto dadka u hayana allaha caafimaad sariica allaha siiyo ducada ayaan haysanaa ducaa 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 ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه برسولكم يري الهي بري ابو نبي قول يا حي او باهدين الهي او شيكتا انكو يقين سن او كلسون الهي نو دعادين اقبل ايو استقبلوا بامواج البلاء بالدعاء وحسنوا اموالكم بالزكاه وداووا مرضاكم بالصدقه طب النبوي امام قيم ابن قيم رحمه الله xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duco ku qaabila duco ducadu way weecisaa balaayada xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahooga xoolahaaga aad ka siisid xoolahaaga ilaahay kaa dayici maayo ilaahay baa ku ilaalin kiina inaga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya muxuu leeyahay hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo loo ahayn ba adduunka soo galay nebi maxamedna waxa uuna leeyahay kiina inaga bukooda sadaqada ku daweeya warkayna galay markaa or warkeenna galay maanta hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo loo ahayn baa jira kala dheeraada nebi maxamed waxa uuna leeyahay xabatu sawdaa dawaa'u min kulli daa xabasuudda buu nebigu yidhi xanuun kastoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay ilaa geerida mooyaane cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilmi tajaarub waa cilmiga tajrubad tajaarubka cilmiga nebi maxamed uu ku hadlayana waa cilmi alwaxyi weeyaan wamaa yantiqu canil hawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa gaalada waxayna leedahay xanuun aan dawo loo ahayn ba adduunyada gaadhay iska ilaaliya ilaahayna qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaa'un linnaas waa casalka malabka dawaa ilaahay geliyey khabarka dadku ay sheegayaan muuminka inuu galo maaha khabarka ilaahay iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega ilaahay rasuulka innaka noo sheegay laakiin dadku warka uu galay allahay naga dhigo allahay naga dhigo bishan waa bil barakaysan marka aan ducaysanno insha allah waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun sababu nuzuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wassalaam waxau yidhi yaa rasuul allah ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayna maan u qaylinnaa mise waa mid noo dhow oo waan la mulaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheegannaa bal noo sheeg u aamusay nebigeennu calayhi salaatu wassalaam deenna markaase aayaddan qur-aanku soo degtay ilaahay uu leeyahay haddii aniga addoommahaygu ikaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay kai baryana baryadiisa waan ajiibi baa ilaahay yidhi ee aniga laakiin hay ajiibaan laba shardi baa lagu xidhay ducada in laga aqbalo imise shardi laba shardi falyastajiibuu lii ilaahay ajiib oo amarka ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo daacadda ilaah ilaali oo wixii macruufa ilaahay ku faray la kaalay wixii munkare shareecaddu ay kaa reebtana ka reebtoom walyuuminuu bi ilaahayna rumee oo ilaahay aamin macnaheegu waa maxay alqadaa waalqadar waxa ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo wixii ilaahay kuu qadarayna ku qanac labadaasi hadday qalbigeenna ay timaado waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saamayn maayaan waxa adduunyada maanta ka jira qur-aanka si fiican u dhegayso walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi waalthamaraat maxaa ku xiga wabashiri saabiriin daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan
أدونكنا ما هم مصير ومخير أدونك مخير ما هنا ومصير أدونك وأحمد دورن كرا إسقو وحي لها يكون قدر عديك وين أتكون قناع ذا. لذلك النبي جنوا عليه الصلاة والسلام وحي نوشة جي ملاعب تمرك إلمها يري نفتك قبطان أيو إلى هاي ملاعب تكوي رادا أدون كي يجي إلمه يصير روحنا مك سوق قابتين ها بيدا دان أدون كي يجي مريه قلبي سما سوق قابتين ها وسوق قابني مركاسو إلى هاي رادا فماذا قال عبدي أدون كي يجي مركاد إلمه يصير روحنا مك سوق قابتين محيري بليش هيجا مركاسو إلى دان حمدك واسترجع حمدا ما معنى الحمد لله على كل حال بيوري إنا لله وإنا إليه راجعون بيوري مرقاسو إلى هاي دادا ما دامو أدون كيغي مركي المهي سنفتات كسو قابتين وأنيغ إما هدنقاي وإساقون حقيقة أصو النقضي ابن لعبدي بيتا في الجنة أقل جنة وقدسة أقل كان واحد وقم ما قعدرتان قريق إما هدنقا مؤمنكم برواقضنا وكما عاشا مصيبة هدى يكون عدنا وكما عاشا وقفك مؤمنكا لكن فإلهي تبارك وتعالى إيمانك هاي نوعتك يا أمين هذا بشار ربضانا الله نغا أقبلو عندد ولا لهنا ديبدا تاغن مساجدك ما شاء الله آد بلو بوحيي إن شاء الله خطبة دان اسكبل أبن دونا الله نغو أنفعو وصلى الله على سيدنا محمد.